بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي معنى سلامان حسن ديري عشرة ذني إنجليش أونلاين كأعجارهان قيبتني إنجليش جرامر أو أنا كبرني إن جرامر كإنجليش ولي بحنا كوجد جرنا قيبتني إنجليش تنسيس أو أنا كبرني إن التنسيس ده إنجليش كا ألا بقى كورس كم حيدك جيم هذا كلية دل بروفيشنال كوليج فضلا عشر كسبسكرايب صار لايك صار شير صار كومنت كا أنا كبيح وأنه مهم وحين نقول لي رجل نيسا إن هراء سيس عنه هذا يوتيوب كنا جلس عطى بالك فرصة عطى نقطة قف كأوجه رأي أي كبك تدرسته كسب برقان إنسا كلية دل بروفيشنال كوليج كلية دل بروفيشنال كوليج قيبت أوفلاين كا سيدا تاسك لو يوم هذا وحين قادنا إنسا بيشان كلاسيس عصب oo ardayga looga dhisay luqadda ingiliiska haday tahay sida loo akhriyo loo qoro loogu hadlo iyo dhawaaqa luqadda ingiliiska waxaana inta weheliya grammarkii waxaana loo bari doonaa ardayda hab academic ah kooraskan waxa dhigi doona aniga oo macan saleeban ah waxaad helaysaa subaxii galabkii iyo habeenkii hadii aad jeceshahay hore u gaar kulliyada waxay ku taalaa suuqa hoose fooqa ina afdiin leh ee waqooyiga ka xiga shirkadda Telesom ee qeyriyada sidoo kale ardayda jecel barashada luqada ingiliiska inay ku bartaan hab online ah waxa jira courses iyagana la qaadanaya bishan haday bilowday dhaxdhaxaad iyo dhameystir waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel oo bilowga ah inay luqada bartaan waxaan siinayna course 4 bilood soconayo free ah oo hab online ah ay ku baranayaan kaliya ardaygu wuxuu isku diiwaan gelinayaa $15 kaasna ku soo dhawaada insha Allah haddii Ilaahay raali way English grammar waxaan maraynay tenses tenisyadi waxaan maraynaa lesson 5 darsigeena shanaad maanta waxaan ka hadlaynaa simple present wa tenniskeena labaad simple present ayaa leedahay waxa kale la dhigi karaa tenniskan present simple waxa lagu magacaabi karaa present simple la wad ku magacaabi kartaa magac saddexaad ayuu leeyahay waxaad dhigi kartaa present indefinite la wad dhigi kartaa saddexdaas baa loo yaqaan okay tenniskan muxuu ka hadlaa marka aan soo koobo tenniskan wuxuu ka hadlaa wax maalin kasta dhacaya iskuulaan aada waa hadla raadiyo aan dhageystaa cuntaan cunaa waa iska baashaalaa kubadaan ciyaaraa saasaan yeelaa saasaa la yeelaa wax maalin kasta dhacay marka aad ka hadlayso simple present ama present simple ama present indefinite ayaa loo isticmaalaa tenniskan tenniska horey waxa hadda dhacayo ahaa kana muxuu ahaa wax maalin kasta dhacaya war tennisyada fiira gaar u yeelo luuqadan lagu sheegayo aas-aaskeeda iyo inaad ku hadasho waa inaad tennisyada si fiican u fahanto vocabulary badanna aad hesho way aan qeexna marka hore marka what simple present tense simple present is used sidiisa waxaa loo isticmaalaa for habitual action ficil soo noqnoqda oo joogta ah simple present is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action ficil joogta ah oo soo noqnoqda een macallimiintu way fududeeyaan si kalena waa lagu qeexaa waxaa la dhigi karaa simple present tense is used for an action which happens every day simple present tense is used waxaa loo isticmaalaa for an action ficil which happens kaasoo dhaca every day sidaasna iyadana waad dhihi kartaa waxa kale oo dhigi kartaa is used for daily routines sida cadaanka because cadaanku iyagu grammar ma yaqaana waa luuqadoodii way qasbaan grammarka okay is used for daily routines iska dhaca laakiin qeexmada grammarian isku ay qeexaan ugu wanaagsan waa tan oo ah simple present is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action ficil soo noqnoqda oo joogto ah okay formula qaacidada tenniska markii aan rabo inaan wax maalin kasta dhaca ka hadlo luqadda ingiliiska maxaan u baahanahay waxaan u baahanahay saddexdan shay inaan isku xirxiro subject marka hore waxaan u baahanahay cidii falka sameeyneysay plus waxaan ku darayaa main verb ficil ahaan asalka siduu ku dhashay okay ficilka asalkiisi plus waxaan ku sii darayaa object oo ah wuxuu falka ku dhacay saddexdan aan u baahanahay am uma baahni ing na maanta uma baahni kuwaas waxay ka hadli jireen waxa hadda dhacaya maanta waxaan u baahanahay subject main verb object saddexdaasaan u baahanahay tusaale I anigu speak waxaan ku hadlaa english aan ku hadlaa every day maalin walba every year sanad walba every month every week adigu waxaad ka dhigtaa wax soo noqnoqonaysaad rabtid baa u isticmaalay you adigu speak waxaad ku hadashaa english-ka every day every week every year waxaad ka dhigaysaa wax soo noqnoqonayo markasta dhaca we inagu speak waxaan ku hadalnaa English baan ku hadalnaa every day every year every saturday every friday jimca kaste waxaad rabtid geli halka
we okay they iyagu speak waxay ku hadlaan english english every day every afternoon galab walba every year sanad walba ficilka wuxuu muujinayaa wax soo noqonaya okay intaas marka waa la ila fahmay wa subjectigi main verbki iyo objectigi laakiin marka la isticmaalayo he oo isaga ah iyo she oo iyada ah iyo it oo xayawaankiya ficilka main verbka isbeddel yara ku dhacaya tusaale he isagu speaks wuxuu ku hadlaa asa lagu daraya ficilka marmarka qaarna es lagu dari doonaa casharada dambeynu ku qaadanayna laakiin waa in markaad ku dhawaaqayso aad s un muujiso markaas lama kala garanayo s inaad ku dartay inaad es ku dartay laakiin markay qoraalka tahay ayaa lagu kala saari doonaa ma s lagu dari mise es casharada dambeynu ku qaadanayna laakiin waxaad xusuusnaataa he iyo she iyo it markaad sheegayso wax maalin kasta dhacaya ficilkooda s ku muuji tusaale he speaks isagu wuxuu ku hadlaa english englishka every day maalin walba every year sanad walba she iyadu speaks waxay ku hadashaa mujada asa lagu daraya ficilka she speaks iyadu waxay ku hadashaa english englishka every day every year mar kasta wax soo noqnoqdaa okay it xayawaanku eats wuxuu cunaa mujada asa ka dhadhamaysa meeshi it eats bisadu waxay cuntaa food cunta ayay cuntaa war marka saddexdan he iyo she iyo it marka ay subjectigaaga yihiin main verbkana waxaad ku dartaa s ama es marka lagu dhawaaqayo lama kala garanayo s un dhawaaji laakiin markay qoraalka tahay gadaalaynu ka kala saari doonaa kuwa s ta qaadanay iyo kuwa es ta laakiin mar walba he iyo she iyo it ood aragto ficilkoodu waa inaad s ku dartaa tusaale waxaan rabaa inaan dhaho isagu wuxuu ciyaaraa kubad he plays okay iyadu waxay karisaa cunto she cookies haye shaygani saasuu yeelaa it catches okay marka s ayaa la rabaa ficilka in lagu daro marka aad rabto inaad ku dhawaaqdo saddexdan he she it adigana oo adigoo raba inaad samayso wax maalin kasta dhacaya waxaan filayaa intaas in layla fahmay waxaan ku iri present continuous tense simple present tense saddexdan magacuu leeyahay simple present present simple present indefinite waxaan sheegnay simple present tense in loo isticmaalo wax maalin kasta dhacaya qeexmooyinka kalena waa sheegnay formulada la isticmaalayo waa inaad subjecti keento main verbka ku xijiso objectiga aad keento isbeddelku wuxuu ka imanayaa he she it marka aad marayso ficiladooda s ku dar ama es ku dar hadhowtiyaynu gadaal ka sheegi doonaa waxaan filayaa darsiga in si fiican loo fahmay waa macalin suleymaan xasan diiri oo idinleh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu